kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ahna wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane xasan xuseen maxamed iyo geeka shirgadoomay kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed yoka weldhadaan gudaha magaalada baydhabo kulankii amay baarlin ku hadalahay arrimo amniga ee deegaanada koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan dagaalkii xalay milishyada al-shabaab haka qaadeen deegaanka doynunay oo ku tirsan gobolka bay halkaas oo ayoo ka sugnaayeen ciidamo ku tirsan maamulka koonfur galbeed oo isku caawi milishyadii haweerartii deegaankaasi inka dambeyntii miba saxaafadda la hadalay wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ibraahim aadan najax marka ugu horeysa warbaahinta tv da koonfur galbeed soomaaliya waxaan uga mahadcelinayaa kasoo qaybgal maanta ugu soo qaybgalay kulanka caadiga ah ee golaha wasiirada koonfur galbeed ee maalin walba khamiisa la qabto madaxtooyada ajenda ugu weyna kulanka maanta waa saddex qaybood midka ugu horeeya oo mar walbaba daafu u ah arrimaha amniga oo ay ka warbixinayeen wasaaradda amniga gudaha ee koonfur galbeed iyo arrinta kale ee labaad oo ah oo lala ka socda nawaaxiga duunuunay kuwaasoo looga sifeynayo go-aan nabadiidka oo mar walbaba cabsigelin iyo colaado joogtaa la daba taagan shacabka ku nool nawaaxiga duunuunay oo runtii ilaa haddana howlgalladaas ay socdaan oo aan rajaynayno inaan dib kasoo gudbino faahfaahinta dhibaatooyinka jabka loo geystay kooxahaas nabadiidka oo xilli bil cibaada iyadoo lagu jiro oo mar walbaba shacabka soomaaliyeed inay fiigooda iyo dadnimadooda iyo amnigooda gaarsiiyaan ajendaha saddexaad wuxuu ahaa kulankii ka dhacay halka golaha qaranka golaha amniga qaranka ee madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ay halkaas yimaadeen oo muddo saddex isha ah halkaa ka socday si guud ahaana waxaan looga mahadceliyey dhammaan howlgabeenada iyo shacabka reer koonfur galbeed kaalintii ay qaateen oo golaha wasiirada ay ugu horeeyaan iyo kooxda logistic teamka oo iyagana si aad u heer sareysa ugu adeegayay martidii halkaa tagay sidaasi la mid a waxaa loogu ambaliyey ciidamada amniga reer koonfur galbeed iyo kuwa qaranka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada amisom saaxiibada shacabka reer koonfur galbeed ee dowladooda ah maalintii ay ka qaateen sugidda amniga muddadii shirkaas uu socday kulankan wuxuu kusoo dhamaaday si guul ah waxaana hay-adaha amniga lagu dhiirogeliyey maadaama tobanka dambe hawadlaan ugu jiro kooxaha nabadiidkana ay mar walbaba usoo tawaabushaysanayaan inay dhiigga shacabka soomaaliyeed dhiigga shacabka reer koonfur galbeed si macno la-aan ay ku daadiyaan inay sii xoojiyaan dadaalkooda aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinaya wasalaamu calaykum xasan cali nuur KGS TV baydhabo